markaa adiga waxaan leeyahay dee walaal aniga ha igu dawarsanine ma dhicin adduunka walaashay baa i diiday ee isoo caawiya dadkow markii hore waa lagu soo caawiyey waan ogahay wixii ku caawiyey ee wax ku siiyey anna way siiyeen wixii ku taageeray anna way taageereen marna anigu kama xumi lagamana yaabo adeegay meel baan kusoo wada kornay walaashay baa tahay inaan eri xuntan ku idhaahdo intaan media soo fadhiisto inaan hal eri xun adiga maqasho waa habeenkii xalay u tegey waxaan walaaltinimo ahayna kulama garab taagni adeegay waxaa tiri ma soonto ma salaado adeegay saddex jir baa lagu geeyey jabuuti waad og tahay afar jir baa malcaamad lagaga diray jabuuti qur-aanka anoo haaf dhameeyey baa soo noqday sideed iyo dheeraad anoobaan sheekh lagu soo celiyey macalin qaasim baan galay waatan oo sheekh qur-aan weyn ku dhameeyey iskuul hoosaan ka galay ku dhaxaan ka galay iskuulkii aan ka baxay ayaa haddana macalimad ka noqday taariikhdeeda reer sheekh way hayaan waan imi 2002-gii ilaa iyo beriga aan jabuuti joogay reerku shan jirkeygii bay jabuuti igu qabsadeen ilaa iyo sideed jirkeygu way haysteen haddana waxaan imi sheekh reerku intiiba way xidhiidhinayaan aan ingiriiska joogay waxaan kuuli markaan baasaboorka qatan waad inimanaya 2002-gii ayaan aniga khadra dahir kule ilaa jannada ka waraabi iyo sabriya oo odaygii khadraaha ka soo baxan ingiriiska oon argeysanimi waa markaan reerka isbarannay adeegay waan kuu sheegay waan ku sheekh waan tegey way ogaayeen khadrayana 1 month baan kuu soo maqnay kula joogan wax walba aynu ku wada hadlay aqal kastoo sheekhna waan garaaco waan galay waxaan kuuli waxaan doonaya qof reer sheekho iigu dhaarta wan yeer sanad 2 sano 3 sano 4 sano 5 sano qof iyaqaana anoo magaaladii sayladii ororidaaya sheekho yole iyo ciyaalkeen la ciyaaraya ii dhaaranay masaajidka ii gelaya ayaan u baahna reerkan bay sarki mayna halaygu dhaarto qof la xuuli adoo kureya oo weyn oo 8 jir 9 jir ayaa lagu keenu baan ku aragnay adeegay waxaan haddana reerkii kusoo noqday 2006-kii sheekh baan kugu yimi waan kugu yeedhay guri khada dayr baan kusoo degay kaale reerkii baro kaale is arka tolka soo kaxayso kaale la hadla wada hadla baan kuuli waa adiga diiday intaa telefoon baan kugu sheekh baad ku noqotay okay intaad media isoo fursatada walaal inaad cayda kaama mudniye anigana waad ogeeday berigii horeen halkan joogeed waxaad doontaan ku hadlayseen ee laygu laana maxaad u hadli weyday u hadli weyday waan ka xishooday intaan media isoo fursato inaan gabooyo caayo gabooyo macaayi karo ana ahaan jiray oo ku faani jiray madaxayna ii saaran yihin er xun uma hargeysa waxaanu imi inaan walaashay adeega aan dhiinanoo kala qaado labadii reerna aan kala saaro sheekadan halkaa ku dhammaato ayaanu imi ha d n a dhiignaloo kala qaado anigii walaashay hal allaale halkii ay rabaana waanu raacaya diyaar baanu ahay m allaale meesheedan waad noo raacaysaa diyaar baanu ahay dad badan oo dee ku taageeraana way jiraan dadka arrintan ku jahawareeray ee ku taageera maxaad odhanaysaa badrio aabba iyo hooyo aada ii jecel oo fiican bay soo korsaday waxay baray qur-aani baray iskuuligu daray si fiican iisoo koriyey oo dad aada iyo aada u wanaagsan marka horta totally inaan ka hadlo arrintaa ma rabin oon miidi soo fariisto marka horena waad ogeed intii xaqli igu kacday een aamusay meen hadlay xalay markii la isoo diray adigo iga cayaysay miidiyaha ayaa isoo fadhiisisay laakiinse waxaanu imi asxaabta anaga jecel faaniskayga walaalahay soomaaliyeed meel kastay joogaanba aad baan idiin salaamayaa anigu waxaan aaminsanahay inaan ku qanacsanahay in adeega dna laga qaado that's all wax kale hergeysoo maanimaan tigid baan soo goostay ilaa bisha dambe waan joogaya 20-keeda intaasaan doonayaa inaan ku dhammaysto arrintayda